dawladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka aan sida rasmiga ah loo xaqiijin ee sheegaya in waddanka Masar uu saldhig milatari weydiistay Soomaaliland kadib markii wafdi ka socda Masar uu soo gaaray magaalada Hargeysa toddobaadyo ka hor. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambassador Diina Mufti oo wareysiisay siiya wargeyska Daily Nation ayaa caddeeyay in Masar ay xor u tahay inay xiriir la yeelan karto dal kasta oo ku yaalla Bariga Afrika, balse waxa uu ka tegay in arrintaasi ay tahay mid loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo dal kale oo ku yaalla gobolka. Dal madax bannaan ahaan, Masar waxay xaq u leedahay inay xiriir la samaysato dal kasta oo ku yaalla gobolka, sidaasi ayuu yiri Diina Mufti oo afhayeenka u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Haddii joogitaanka Masar ee gobolku ay khatar ku tahay dal saddexaad, taasi ma aha mid habboon, ayuu sii raaciyay afhayeenku. Diina Mufti oo daba socda safarka uu wafdiga Masar ku yimid Soomaaliland, kaasoo la sheegay inay weydiisteen in la siiyo saldhig milatari, waxau xusay in ay taasi tahay xadgudub aan la aqbali karin. Xaaladda jirta, waxaan u baahanahay tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaan rajaynaynaa in aanay noqon doonin mid ku xadgudubaysa Itoobiya ama waddan kale oo daris ah, maxaa yeelay haddii taasi ay sidaasi ahayd, waxay noqonaysaa sharci darro ka soo horjeeda bini aadamnimada, nabadda iyo amniga caalamiga, ayuu yiri Diina Mufti. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.